duumiyaha gobolka Sanaag iyo maayilka magaalada Ceelgaab ayaa xariga ka jalay waddo muhiim oo isku xidha xarumaha dowladda iyo laamiyada suuqa aada. Mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey horumarka dowladda hoose. Horumar ballaaran ka socday oo aan ahayn kii koowaad, oo aan ahayn kii labaad, oo aan ahayn kii u dambeeyey oo soo jiray ilaa iyo intii golaha deegaanka ee cusbaaba hore uu socdeen oo rug cadaabaa fadhiyey halkii un baan kasii amba qaadnay kuwan iyo kuwo kaloo la midabana gacanta ayaan ku haynay. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan maantan xari ka jarno, cabaarka bacdina mid kale weliba dhagax dhigi doono. Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada reer Ceelgaabo sida wanaagsan ee wacan ay noogala qayb qaataan horumarka degmada, haday tahay qaybta nadaafadda. Waxaynu halkan ka bilaaban doonaa furitaanka xarikajarkii waddada laamiga ah ee kulmisa dhammaan wasaaradaha dowladda, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay bangiga, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose. Waddadaas oo aanu bilowgeedii horena aanu ka sheekaynay, maantana Ilaahay mahadii maraysa inaanu xarigii ka goyno maanta si loo isticmaalo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey inaanu maanta xariga ka jarro. Waddadaas oo labada laamina kulminaysa, halkan dhexena maraysa maxkamadihii iyo bangigii, maaliyaddii, dowladdii hoose, jeelkii, intaasoo dhan kulminaysa bay ahayd. Waa waddo runtii loo baahnaa. Furitaanka waddadan laamaha dowladda horumarta ay dowladda hoose hirgelisay oo waxqabadkii sanadka 2022 bilow fiican baan ku bilowday. Qorshayaal kalena way jiraan waddooyin kale oo magaalada laga hirgelin doono. Horumarkaasoo aada u ballaaran sanadka 2022 waxaa noo qorsheysnaa waddooyin badan oo ay badhna noo qabsoomeen, qaarna weli noo hadhsan yahay. Insha allah meelo badan oo loo baahan yahay iyo waddooyinkaas marayaan. Waana horumar ballaaran oo soo kordhay gobolka Sanaag iyo bulshada reer Ceelgaababa. Bulshada reer Ceelgaabana waxaan leeyahay dalkeenu wuxuu socdaa horumar, inaynu tallaabsanaabin dooneynaa maadaama aynu rabno inaynu horumar ku tallaabsano in xaafadaha iyo degmooyinka Ceelgaabo ay iska urursaan contribution ay kaga qayb galaan horumarka socda. Sida la sheegay, waxay mideynaysaa hay-adaha dowladda intooda badan, xeer ilaalinta, banka, maaliyadda, maxkamadaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu hambalyeynaynaa xildhibaanada cusub oo aan leenahay waa waayiil waxgarada oo ku soo biiray gobolka. Waxaanu kale oo aad u hambalyeynaynaa iyagana maayarka iyo maayar ku-xigeenka si fiican ayaan leeyahayba hawsha u wadaan waddooyinka. Aad iyo aad aan la qiimayn kari weeye. Waxaa mahad aan u celinayaa maayarka degmada iyo tiimkiisa dowladda hoose oo horumarkii degmada tan aad iyo aad u muujiyey. Magaalada iminka dhammaanteed inta badan waa wada laami. Waxaan isugunay xafladdan quruxda badan oo ah laamigan xariga laga jaraayo. Waan isleeyahay waa kii ugu faa'iidada badnaa maanta degmada Ceelgaabo iyo magaalada Ceelgaabo ugu bilicsanaa, oo ah laygu yiri waa 2 kilomitir oo isku wareega. Aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda hoose oo aada waxqabadkeeda u muuqdo muddadii yareed ee hadda ay joogtee dambe. Waxqabad fara badan ka muujinaysa magaalada Ceelgaabo. Waxaan leenahay dhallinyarada Ceelgaabo inay yareen laamiyada, amnigooda ilaashaan. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha waayeelka waxgaradka iyo weliyataliyaasha kala duwan ee ciidamada oo dhinacooda soo dhaweeyey waxqabadka iyo horumarka ay dowladda hoose magaalada Ceelgaabo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday gudaha magaalada Ceelgaabo. Waxaa si gaara u salaamayaa maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Ceelgaabo oo wax la yaab leh saaka dadka soo hordhigay, awal la soconayay. Aad baan u hambalyeerayaa, aad baan u salaamayaa. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaynaa. Waddo wanaagsan baa la qabtay wasaaraddii bankii iyo maxkamaddii xeer ilaalintii dowladdii hoose oo dhabarka ku haysa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay qurux soo kordhisay iyo bilic soo kordhisay, waayo waxaanu garanaynaa marka bilaysku gurmanayo meesha waddada iyo meesha kale waxa uu imika Ceelgaabo inteeda badan waxaanu maraa waddo laami baan maraa. Marka maanta horumarkan aynu samaynayno oo ay ku suntan tahay dowladda hoose, waxaan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka muuqda ee ay ka samaysay
meesha aan maanta joogno wasaaradda cadaaladda wasaaradda waxbarashada dawladda hoose lafteeda bogcada ugu qurux badan bay noqotay goobtani ee magaalada Ciirgaaba ku taala markii laamiga loo sameeyay dhoraat waxay ahayd meel baabuurta aan soo geli karin oo hay'adaha soo xidhaayeen oo baabuurtu aan soo geli kar jirin dadku dhibaato ku qabeen iyadoo loo baahan yahay ayaa samayntan u timi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladda hoose ilaahayna ajar ka siiyo aanu leenahay annaguna insha allah waxaan ku daraynaa gidaarada iyo inta laamiga u dhaxaysa inaanu dhigno insha allah mar markan wadaniga insha allah anigu intaas runtii waxaan inaan mahad celinow anagu waxaan ka madnahay hay'adaha ma garanaysaa meeshan wadadani saamaynta ku yeelatay waxbaana kumaanaan darsan inaanu ilaahay u mahadnaqno cidda hirgelisana u mahadnaqno ayuu baan ku soo koobinaa marka aan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dowladda hoose hawsha tan fulisay xoogeeda annaguna haddii aanu nahay hay-adaha dowladda ee xafiisyada aaggan wadada loo sameeyey waxaa nagu waajibay inaanu inta dhiman baarkinka hadday ay tahay haddii qurxinta dhirta ay tahay iyo haddii ilaalinta ay tahayba inaan waajibaadka iyaga aanu ka qabsanno mar labaad waxaa igu waajibay inaan xuse gudoomiyaha banka somaliland oo salaan iyo hambalyo kadib markii uu daawaday kiliib yar oo aan u dirnay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayilka magaalada Ciirgaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag. Intii aanu waxqabadkan ku jirnay sanadkan imikayna dhaafay insha allahu tacaala waxaan soo bandhigi doonaa maalin dhow oo wixii qabsoomay aanu keeni doono insha allah. Wadooyin badan baa qabsoomay, macadaadka qalbkan fududeynaya ayaa qaarkood naga dhinaayeen, aanu dhammaystirnay. Iyagoo isku dhan waanu soo bandhigi doonaa insha allahu si dhaqso ah. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, waanu sii wadno ilaa berina waanu dhagax dhigi doonaa wado cusub, waanu bilaabayno insha allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha haddaanu anaguna samayno laamiga idinkuna aa gubtaan waa tacabkhasaar, waa foosta hoosta ka daloosha. Qofkii buuqaya haddaa iska buuqo, laakiin laamiga gubidaa ka daayo. Haddaan marna dhisno marna gubno, dee inagu khasaar weyn inagu marna ku dhacaya. Arrintan waxaan leenahay ha looga digo daayarta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Ciirgaabo. Wadadan oo halbowle ah oo u ah xarumaha dowladda, hadday tahay bankii, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay maxkamadihii gobolka iyo degmada, haddii ay tahay dhinacii wasaaraddii waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xirka wanaagsan ay samaysay. Yaanayna idiin dhuumana, wadadu way ballaaran tahay oo maxaan ku idhaahdaa aad bay isugu noqnoqonaysaa. Marka wadadani waa wado halbowle ah bay ahayd. Insha allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inay wadooyin kaloo badanna sanadkan intaanu dhammaan ay noo qabsoomaan.